بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يدل كيم بملك السعود على ذلك وبرنامج عن المانتو برنامج كان وحنقوم قدرنا قدر رين قدر رين مسا أما تحيسا سيد قالب كا وبرنامج نقد دونا تحنة وانكوفا الرماة وتربضن أو بلشدة كذا برسى يدتك سوماليات وبرنامج aanu ku soo casumi doono dadka ay kusayso oo waayaha iyo nolosha dadka geska africa degan ku gadaman warkooga iy wacashoodabaha arnaamika godobreeb ayaan marka gudageli doona haduala yiaado arnaamika e, intaangudagelin waxaan hormarsanaya waxaaynu magacaanku dooranay arar iyoaf godobren waxaanku doortay amaanu ku dooranay geeska africa marka laga like yimaado bulshooyinka hoosta hoose aan ku soo qoray ee gadabursi isaab iyo ciise arrimo dhex yaallo oo aan la hufin oo weliba sida maalin walba sidaa u soo yuucan oo sida, yu sida fiinta looga ka, qaylaya ayaa jira arrimahaasi ayaan runtiina ku qaadaa dhigi doonnaa godob waad garan karaysaan -kara waxay tahay reenna waa taah ama waa uurkutaalo marka waa godob goor walba taagan oo reenkeedana la maqlayo laakiin aan hal loo helin sidaasaanu ku doorannay magaca godobren ama godobreen aan yihaahda raalli ahada aaraarta barnaamijkayga haddaan u galo runtii maanta dadka soomaaliyeed habdhaqanadooda waxaa ku soo biiray in runta loo yaqaano cuqdad qofka yidhahda war dadka sidaana laga daayo waxa la ohanaya u cuqdadaysaya qofka runta sheega waxaa laleeyahy waa cuqdadaysan yah erbixintii af somaaliga ayaa waxa weeya ninbe siduu doonayo ayuu u micnaystay marka araarteeda waxa weeye mar walba oo aynu runta sheegno mar walba oo qofka runta ku aadima mar waliba qofka yidhaahdo war sidani dadka kuma wada noolaan karaan ee haddii wax laysu yaho ehelnima jirto walaalnima jirto sidaan wax laga qabto waxa laleeyahy waa cuqdadaysan yah kuwa xayraaminta ah oo aanan afkoogu

ama sooyaalki geeska africa aan la soxon shaqo kuma lahaa markaa halkaasi waa magacaa aan ku dooranay aaraarteyda iyo afayfteeda waxaan u guda gelayaa marka gundhigga barnaamijkayga saddex barnaamijkayga wuxuu noqon doonaa dhowr qaybood oo qaybta maanta waxaanu kaga hadli doonaa kadabursiga iyo ilduufyadii soo maray waxaan qodobka koowaad aan ku jeexjeexi doonaa iyadoo uu reer walba qaybta dambe ka soo geli doono fursaddo saddex fursadood oo saddexdaa reer ay lumiyeen fursad kasta oo la lumiyeyna waxay dihatay xaalad caalwaa ah oo maanta laga soo kabsan laya waxaan ku bilaabi doonaa beelaha gadabursi fursadihii ay lumiyeen oo maanta runtii u baahan bal in dib inta loo eego wax weyn laga baran karo ko axawaxaan ka bilaabi doonaa gadabursi xilligii uu geeska afrika hoggaankeeda hayay jabuuti gobolada waqooyi iyo etoobiya gaar ahaan dhulka soomaaliyeedba bulshada gadibursi dhinaca jabuuti markaan ka bilaabo yegleeliddii jabuuti oon in badan ka hadalnay iyo hayaankii laga guuray magaalada saylac hadday noqoto dhaqaale iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dadka markaa caalamka ku xirnaa ee meesha yaallay waxay ahaayeen dad gadabursi a gadabursigii berigaa jiray waxa ay runtii ay qayb weyn ka ahaayeen wadatashyada iyo odoroska siyaasadeed ee geeska ka dhaca gadabursigii berigaa jiray dalka jabuuti yegleelideedii iyo qurxinteedii iyo difaaciddeedii iyo ciidamadii dunida loo kala qaadayey waxay ka ahaayeen cudud muuqata ayay ka ahaayeen haddaad dib uu egto qoraallada caalamka yaalla ee lagu xardhay ciidamadii dalka faransiiska la keenay kuwii baabineogin iyo newkolodini iyo dhulkaa la geeyey kuwii faistiga kale dhinaca shisho kale la geeyey ee dagaaladii dhulkaa ka dhacayey meel walba waa ay ku jireen waxaana u sababahayd inay meel walba ku jiraan waxay lahaayeen hormuud jarobaxsan waxay lahaayeen boqorro u taliya waxay lahaayeen siyaasiyiin soo jeeda waxay lahaayeen ganacsato waxna dhoofiya waxna soo dejiya asusno inaad muuqato waxaa qasab ah inaad kaalin kasto aad buuxin karto laakiin marka aad kaalin kasto ka maqnaato magacaaga iyo martabadaada iyo meeqaamkaagaba hoos buu dhacyaa xilligaa markaa gumaystaha markuu imanayey bulshadda gadbursi bulshada noocaas ah ayay ahaayeen waxay ahaayeen dad markaasi leh dad badan oo gacansaar oo geeska iyo bariga dhexe يو كونفورت إيشيا يو إلا يو ميدترينيا كما بدر ده هلا لا هاي عنصر صلاحان إسطنبول وكلا هلا جي كونستنوبل لورنشري بركة من إسطنبول وشو بده شيء مصاري ده دا ذات كي مركزين يعني معمول يي أتمن بارج كه جوغي جوعي بومبي يو غوجرات ذات كي جوعي بركة ده أو يمن مركزين ده هاي مصر هذا يعني وحلا هاي عنصر koonfurta soomaaliya oo boqortoya ajuranubayo ay ka telinaysay waxay lahaayeen isbahaysi dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddaba ah gudaha etoobiya markay noqotona waxay halkaa ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo ganacsi saldhigyo waaweyn oo ay ka soo baxaan ma arday markaasi dee runtii loo laylinayo inay qayb ka noqdaan gardaadinta bulshadooda waxaas oo dhan iyagooo leh marka uu gumaystihii yimid run ahaantii waxaa yimid ismaandhaaf ismandhaafkaasi waa turaanturooyinka turaanturooyinka ay ka soo buatay ama halka ay kasoo burqatay baan odhan karaa ucaal waaga siyaasadeed ee maanta jira ananoo hadalkayga soo kokoobayo heshiiskii gadibursiga iyo faransiiska ay wadagaleen wuxuu ahaa heshiis aad u adag oo ku qotama ama u muuqday laba dowladood heshiis ay e wadagalikare ay wadagaleen sida oo kale heshiiskii ingiriiska iyo gadabursiga ay e wada galeen sidaasi la mida ayuu ahaa gadabursigu marka wuxuu isu arkayey inuu yahay marinka ama afaafka hore ee geeska africa halka laga soo galayo waxa uu isu arkayey inuu yahay ninka ugu tunka weyn ugu dhaqaalo badan ugu siyaasisan ee isku xiri kara ilaa iyo gudaha etoobiya ilaa iyo dekadda sayla ilaa iyo marig ilaa iyo buulaxaar iyo dhulkaa sare walow ay magaalooyin badan oo maanta dhisan e aysan jirin waxaa kaloo ogeed bursigu uu aad hodan ugu ahaa wax soo saarka dalagga beeraha oo dhulkan maanta loo yaqaano reserve area ama awbare oo ahayd magaalo runtii oogteeda waxqabad gudaha etoobiya looga iman jiray intaas oo dhulka ku meegaarsanna ay e hoos imanayeen dadka reer awbare iyo dhaqaalahooga مجالو يك جيب جيب يقول لك هسي حلق هسي مشرين أو وده هالنوع عصا إنسان هروش يجي مت نقالة يمت سياسات يمت هرمود يجوا مت على أيها هذانا هو حاسس أي كدر قصي إنه وضمه دي أدوك الجميسة نيجي أعلم ما أعلم يعني أعلم في الجلان أما يأهر في فلسطين سيد وين ومشا كجته وضمه دي غير قلبات كنا إنسان في العلن تود واحد نقطة إنه أعلم نقمان برشة كده برشة إنه يهين نظام خاب الدولة o halka waaa ka bilawday waxa loo yaqaano nidarkii gumaystaha aanauraanurooyinsoidalkaas si marka ayaandul istaagaa markale hadii aummadii gadbursi ee berigaa jirahormuudkooga e, e, isku xidhnaaisu e, hilbadiria hadday lahaan lahaayeen aragti tii ay kula falgaleen gumaystaa maxaa dhici kari laha naajabutiadego adbursigimarka jabuuti ka tlinayy xaaji diida uu qaybka ahaa oo e kaalin weyn uu ku lahaa jaamac cali muusa jaamac selici raggii kaledadkii kale ee ganacsatada ee toddobada kalu dhaafayey ee adduunyada wax ka soo waaridayey haddii dowladda faransiiska oo soo bandhigtay in dhulkaasi ay maamulayaan ama maamuli doonaan qoomiyadda canfar oo dhinaca koro ah iyo gadabursi loo soo bandhigay balse siyaasiyiintii berigaa jooga ay diideen ilandulkan waa dhul soomaaliyeed haddii ay maalintaa oggolaan lahaayeen inu gadabursi dhulkaa maamulo oo heshiis boqolaal sano qaata la wada geli lahaa maxaa dhici lahaa maanta gadbursi maanta waxa dhci lahe inuu asaga jabuti ka taliyo oo jabbuuti anfar iyo gadabursi ay ka wada taliyaan oo siyaasadda maanta ragaadsan ee baaba'san ee xaafadda ku soo aruurtay ay sidaan ka badelaan lahayd waxaa dhici lahayd jabbuuti

waxay noqon lahay jabuuti meel kulmisa ummado fara badan oo abuurta magaalayn ama arbnaysi dad yacni reer magaal ahoo ilbaxa sidii ay waago horeba uga abuureen saylac oo loo yili dadkii saylaciyiinta waxaa abuurmi lahaa ilbaxnimo la yidhaahdo reer jabuuti oo o leh qowmiyad kasto iyo waddan kasta laga heli lahaa taasi lakiin ma dhicin dhinaca kale markaan haddana u soo tallaabo heshiiskii ingiriiska iyo gadabursiga angolgal burci trety la odhanayay ee isagana qodobada adag lagu dhidbay ee ahaa inuusan ku dheli karin inuusan ka guursan karin inuusan kaniisad ka dhisan karin inuusan muhmarad ka furan karin arrimahaasoo dhan in kastooy dadkii waagaa joogay ay lahaayeen aragti iyo ifafaala aad u qurux badan haddana dhinaca siyaasadda haddii ay waagaasi inta isdaad raaciyaan ay siyaasadda ingiriiska oo markaasi ku salaysnayd in uu dhulkan ka duulo manfac iyo naruurana ka helo iyo dufan haddii markaasi garbursigii joogay ay isfahmi lahaayeen gobollada waqooyi ayaa ka tali lahaa maanta waayo adduunyada maalinta aad awoodda tahay ee aad muuqato taladaada waa mid meel mar leh maalintaasi ummadda gadbursi cid kale oo isku dheerarin karaysay xilligaa ayadooan ka hadlayo ma jir ingieska waxay ahaayeen dad bad iyo berri iyo dhul iyo buur iyo ban intaba degan oo meel walba kaalin bulshada kaga jira ay ahayn haddii markaa heshiisiyo noocaas ay dhici lahaayeen selaxna ma burburteen aubarana reseva eriyama dowladdegaanka laguma dareen bodhamana lama hosgeeyeen hargeysa buulaxaarna ma burburteen laakiin taasina ma dhicin marka waa waa

ميوتشري قرشال لباد و اي دادكوغ او هايين ها دي اهرينتا اي كو اتكيين انجليس اي فرانسيس با اي وحباكا سوحن وايين ما صد لاعضي ان دادكي كدام بيهي اي سياسات داد دادكان او حانا قاضي ان اي دب او ميلع سادان اي سيسيدي اتكا ان دب او اسبوني سين لغو سمين كارو ان دب غر او لغو سمين كارو فرانسيس اي انجليس با ان دب لو ايه كارو وايو هشيسيدي إيه واغا لغالي ان dhibaatooyin badan oo maanta taagan ayaa jira adduunyaduna waxa weeyaan heshiisyadu waxay leeyihiin wakti wakhtigii loogu talagalay hadday dhaafaan waa la cusbooniysiin karaa iyadoo oo marka laga eegayo qof kasta maslaxaddiisa maanta markaa miyay noo furan tahay anagoo maslaxaddeenna eeganayno inay heshiisyadaasi dib u eegno oon mar kale faransiis iyo ingiriisba hor fahiisannoidardars qodobkaa markaanaltaa kaga baxo weli waxaan dul jaaganahay beelaha gada bursi beelaha ciise iyo saak waan u iman doonaa waxa jiro labo arrimood oo aynu rabno iyaduna inaynu fahno waxa weeyaan waa col iyo cadaawad col iyo cadaawad cadaawad maxay waa maxay cadaawad cadaawaddu waxay ka dhalataa siyaasadda oo laisku qardoofo dhaqaalaha la oo laisku mari waayo aragtiyada oo laisku diido ayay cadaawadii ka dhalataa cadaawaddaasi waxay noqotaa laba nooc waxay noqotaa mid bulshadii markaasi irkisay ama tabantaabisay ama hal abuurtay ay la goodgalaan ama la dhintaan cadaawadda labaadna waa mid aan gu iyo jilaalba gu'in oo socoton oo jiilba uu jiil u dhiibo labadaasi cadaawadood

ama abaduiliyaal ha ahadan ama sirdoon ha ahdan ayaa ayway la godgaleen dabadeedna waa laga doogsaday oo waxabilowday cabtramdg cusubbaabilda taa waxaa dhinac socota cadaawad aangoin oo gu iyo jiilaal ah gu iyo jilaalkaasi waa tan ku foogan gadagursiga maxay ugu foogan tahay waxay ugu fogan tahay qodobadii qodobka kooaaden kasoo hadalnay waayo nidarkii gumaystaha faransiis iyo ingiriise wuxu ballan ku galay inuu dadkan baabi'iyo oo uu ku fasaxo dadki yagamarosjodadki marka hoos joogay waa qaybaheyga dambaan kaga hadli doonaa dadki gadabursiga hoos joogay yaga mardalagu fasaxay fenfentay cadaawadaasi marka aan goaynin waa tan maanta loo hayo ummadda gadabursi sabab maxa loogu hayaa labada dhinac waxaa ka taagan dad taagan wama hormari kartaan wama disan kartaan maamul gooni ma yeelan kartaan adduunka lama xiriiri kartaan taarikhdiinni iyo hormuudnimadiinni iyo siyaasaddiinni ma ogelin inaad soo ceshataan heshiisyadii aad la gashayn ingiriiska iyo faransiiska waxaanu doonaynaa inay sidoodi sii ahaadaan cadaawaddaasaa marka jirta waana inaanu fahno qofka munaafiqa ah waa qofka wax uorkiisa ku jira qarya qofka munaafiqa ah waa qofka inta kugu yimaad yihad walaalaan nahay

diihaalka iyo daranyada iyo mousanaw ayay iska dhaxleen haddii marka dadka walaalo la yahay oo ehel la yahay oo williabtigi la yahay sidee qof ku dhiiran karaa inuu saddex fac baabi'iyo hadduu walaal yahay oo ehl yahay oo wax laisu yahay waa inaan marka fahno halka iyo cadaawadda kasoo burqanayso waxala yidhahda somaaliawa tiradaa hashaada waa laga tagaa laakiin halkaaga lagama tago hadalka kugu habboon inaad tiraahdo أو ولي بنك كحبون عاد كتير هذا ما تبع لكن هش هذا ولا بحياة وحي الدنيا إيوه أي نفجيل إيوه لقالة إيوه كرسي إيوه وحاس وحول معها لكن حضرك رجعني ما ضله أنا كم قبنا يو إني عداوة جرتوا وأنا السوق في دونا يدو عادوا ترى وهاي عل عل وحل هذا ضد إسكالي islaayey isriiqay isku baaba'ay ismoraduugay ayaa colla yihahdaa colku wuxuu noqon karaa ood wadaag iyo mid meel kale ka yimid maqomiyad kale ka yimid ama qabiil meel kale ka yimid o ku soo maray baa col noqon kara ood wadaagna no col wuu noqon kara qof ood wadaagoo ishaysaanna col wuu kula noqon karaa no kara. no kara. laakiin colku waa marxalad taagan oo aan inta badan raagin dadka markaasi col ka wata o ama culow ha noqdo ama colhaya ha noqdo ama coldoon ha noqdo abanduuliyaashii magacda lahaa waxaa laga yaabaa in colkaa markay reerka ku dumaan ama colkaa ay geliyaan inay dib u noqdaan baa laga yaabaa laakiin aansan lahayn wax sii jiitama oo sii raaga xoolay qaadayaan dumar bay qaadayaan waxbay gundhinayaan laakiin colkaasi waxaa laga yaabaa intaas inuu ku egyahay marka soomaalida waxaa jira reero colna leh

xalka wuxuu ku jiraa halkan soo socota hal wuxuu ku jiraa ummadda gadabursi oo wax iyaga ay leeyihiin samaysta xal kale oo jira ma jirto mar kalean ku celinaya bulshadaisa sidaan hore u afeyftay dadka iliidka ama hormuudka u ah ama siyaasiyiinta u ah bulshada ciise dadka hormuudka uh siyaasiyiinta u ah iyo bulshada gadabursi wax ay wadaagi karaan ma jirto sababtoo ah وقال كاس سنة وحدا في أقوميستها إيو أنتي دولة دلها إيو صدق كاس سنة للها وحويا وحلي يا سمال لا بجرتي صدبي تدواتن كي أشان يا فرت السنة كسو وريجتي دولة جبوت الاسم هذه إلا مالك منطقة وحد كده حيل كرسا إن وحول وداعي كرم أرنت كوس لا لا أنا بيني نيا ولا لا ما ولا كان دوني نولاتو ولا كان دوني نهرمرتو

inta yaree maanta nool ama firixfirix leh ee nidarki gumaystaha ka soo hartay haddaad markaa doonaysid in aad fahanto halka nabarku kaaga dhacay waa halkaa xalku wuxuu ku jiraa ummaddaa gadobursi ummaddaa isaaq ummaddaa ciise dhinac yaal oo nin walba wixiisa asagoo u madax banaan yah oo ninna nin uusan tarraxin oo ninna nin uusan waxba u yeerin haddii ay marka labadaa reerood ay doonayaan ama ay ka dhabaynayaan ama ay ka run tahay ama uu jiro nin run sheegaya o reeraha ku jira hadduu uu jiro oo aan walaalanahay oo galaada inuu gadabursi wixiisa gooni u u lahaado maalintaasi ayaanu qenaynaa inaynu walaalanahay laakiin inta ka horraysa warni walooba baradaada iyo maatidaada iyo martidaada iyo magantaada adiguo ilaahay mas-uulkaaga dhigay سياسي جا مركز جد بورسي هرجيس يجبوتي كم شهر قط هرجيس فرنيا مالنا والبا أنت سيد مسك مال مال أنت لغوش يدا للسوء اللي يدا أو أو أنت ده هي ماجد دتك إذا كلا خيبينا يو واحد وقتا وقت جاسي وصايد لعذي وقت جاسي وصايد لعذي ثلا ده مركز أرنك يا غرفينتا سياسي سي شقالها أه أما الله شقيس أمطال وحي أطال dadkan dibaatadan o haysato ee dhallinyaro iyo haweenba leh alku marka halkaasu ku jiraa anigu xal kale ma arko ninkan marka aniga maanta i ohanay inta soo hor istaago reerahaasi walaalaynu nahay haddana intu meelkale soo istaagay aniga igu yihaahdo war reerahaasi ny inaan dekad yeelanno oo arbor yeelanno ma ogolo ninkaasi muxuu yahay ma munaafaqba ma dayusba ma nimaan habeen jirinba muxuu yahay ninkaas waa munaafaq ilaahayna aanan ka baqanayn akradiisna aanan ka baqanayn calooshiisna ay bugto waayo horey baan u sheegay qofka calooshiis waxa ku jiraainuubanaanka keeno waa in waxaad aaminsantaa dibadda keento kii diidaya ha diido kii ogolaanayna ha oggolaado ninkii aniga igu nacayo runta ninkii aniga xaquuqda iyo xaqayga inaan ka hadla igu nacaya ninki inaan dhulkan aniga leeyahy oaakali dee waxba isuma nihin hayso walaalnimadaada wax allaala waxaan usunahay ma jirto waxaad arkaysaa dadkule muuse biixi ee waa nin gar daran muusebiixi waa nin xun muuse biixi nin xun ma aha waxaa nin xun ah kuwa muuse biixi tabantaabinaya kuwa gadobursi ee muuse biixi hoos fadhiya ee waxa uu markuu qufaca ama markuu hindhisaba inta meel ku qorta noo keynaya kuwaasaa dad xun ah kuwaasaan u baahan inlaiska qabto ضد بحق قرنيا شعب كوا ضد وناكسنو شعب كشقكم على ويا كل يهين هذا الشعب وناكسينهين مصبيح مصبيحان مصبيح محمد كائن هي إنا الدبل ولا هي النوح أي شعب كاس إسكا قبلنا هاي ده في عينهين يجا كره لقى كفانا كبانا جعل يعني ماله بالتاجيني هل يجيهين مركن نكا نكا أنا جا عنونا غني إنه عيني ضد كيسنا ويا غني إنه ضد في عيني هكاسي محاكوتشلا هكاسي محاكوتش اسمان رف

waega markan goonu haysto ninka ciisana goonu hasto ninka isaqna goonu haysto maalintaasi ayay la ogaan doonaa ama la arki doonaa ninka wanaagsan reerka wanaagsan reerka martida leh reerka maganta leh reerka aan xumaanta lahayn reerka aan cuqdada qabin reerka dadka ku xadgudbo maalintaasa la ogaan doona waana taasi inaynu ku kalanoo waayo runta ragga madishe way kana xisaabitiaasomalidirunanacabnaan ada cadaalad jeceshay oo reeraha kasoo jeedo aynu bannaanka kala marno waxaaga allaha kuu barakeeyo ana waxayga allah ii barakeeyo marka ay noqoto inaynu wax isku darsanayno waa marka aad adiguna xayndaabkaaga oodato ana xayndaabkayga aan oodto wax kale oon isugu kaaya harsan ma jirto waa been iyo huha in la yidhaahdo soomaaliya way isbeddelaysaa geska afrika waxweyn ba ka socdo qowmiyadaa na soo weeraray waxaasdhan waa been وحسنا وبن ما لنت نيك جد بورسيا ما ذا حكروا قادو أو دكت دي سي سيئي ربورك دي سي ما حستي سكف كرو عدو وصوص عدو إنت كلام ولا سمير يا ولا اللي ما ذا نوع عصو حدا اللي يلاقو كبرين إن أي بناكا بناكي إيه بناك كمران بناك سمير مريض سجيد مقصتو أي بنادري بيرادا أما دت كسم على دي رادا إنت وحنا كوسو جلنا ذي يا كاسية حلك كا. وحن كا. دوني يا مركي إنت أنا صدق anigoo doonayna banaamisku si tigaalo oo saddex qaybood oo kale ii harsantahay baqa ugu <laughs> dambeeya baqa ugu dambeeya wuxuu yahay dhalinyarada gadabursi baan la hadlaya ee filaya inay waxyicikoga soo degayo waxaan la hadlayaa dhalinyarada gadabursi ee ku nool jabuuti e kunool dowladegaanka ee ku nool gobolada waqooyi ama awdal iyo degmada gabiley dhalinyaro waxa aan ka hadlayo nin waliba oo garaad

cid maanta anaga oromo nooga dhow oo canfar nooga dhow oo axmaro nooga dhow oo tigra nooga dhow ma jirto taarik haddae noqoto iyo siyaasad adae noqoto iyo dalba hadee noqoto laakiin kalsooni baynu qabnaa anagu kalsoonidaynaan ku meel maraynaa annagoo manehin dad isrwalaac ku dhacay oo dentycrisis ku dhacay oo maalinba meel jal isku qaadaya oo kaalin gal noqon waayey oo siyaasigoodu fashilmay oo aqoonyahankugu fashilmay oo odayaashoodu fashilmen

يا طبعاً كلا صدق <applause> فعب أن لشه دل بابي كوبو كسي وينا يا وركو ذكبت دابا سيدنا مركو أقول في جري كرنا بين أن دمانين ولا علينا نهاي أهل بين نهاي ويلي أبتيج بيننا نهاي هذانا وحاجي ينلاش هذا يلا بابي إنا أو مالنا القصة وتدرج يا أحمارو صدق صنون هذانا تكرن ماذا حل جاك جراعي هذانا لسكودة قومي دا أرومو إن اللي يراده وانصوا وذاني أرومو وادت خيمة بدن أرومو ويكوين تهاي in la yidhaahdo laban iyo saddex nin oo hargeyse dhex cararay way ka wintay abbaagedayaasha oromo u taliyo waa dad aan guurguurin oo meelo deggan oo waa la yaqaanaa oo abagada iyo abasife iyo abahure iyo abasaca iyo kulligood waa la garanaya meelahay joogaan anagona waanu naqaanaa marka dhowr nin oo ganacsata ah oo gundhata loo soo xeray oolale waa abbagedayaasha oromo ma aha oromo waa dad ballaaran oo la garanayo meeshay joogaan oo waxa ay galaan iyo wax gudaan la garanayo oo siyaasaddooda ay cad ahay marka yaan la idinku marin habaabinin dhowr nin oo inta la keena hargeysa maalin walba la yidhahdo orammaan u yeeranay ma aha magaca oramana yaan lagu ciyaarin orama waa umadda aan deriska nahay waa daddad dantooda iyo arrimahooga ku aro yani yaqaana innaga marka danteenna waxay tahay war waa inaynu jojinno waxa loogu yeero walaalaynu nahay iyo halkaanaynu nahay e beynta ah wayo kan boroma kula jooga ee kula walaalaynu nahay ee haddana talefoonka diraya ee ku basaasaya ee dadkaaga baabiinaya ee haweenkai mudo kuu soo dhacaya ee kugu mushaar qaadanayo iska ilaali hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa runta ayay imanaysaa wax waliba oo runtaana halkaanaynu ka sheegi addxlabada qodobay ii harsan ee barnaamijkanna waan ka hadli doonaa hadduu ilaah yidhaahdo sidaan markii hore sheegay ninruntgunacayo hninkii runtu ogolow soo dhawow haddeyna waxusunahay hakaa runta ka sheeg nolosha aynu oodwadaagta ku nahay aynu ku kala rogannahay aynu boqol sano isku hayno waxaan ka hadli doonaa shalay caqiladeenni kuwii ay carabsiya ka soo rareen oo maanta dhulkii gadabursiintabadanmngnwa halayaanfgen ontnkii iyo lidankii kuwii lasoo raray ee lasoo dejiyey ee beerta la siiyey oo maantarabaila ina bad atayidadnannaga qaadanayno waxaaso dhanbanusooa عدي سود جسينه صوفقي سيدا حالكو هابينه صوفقي واحدا بقول الله صح حبرنا يو أما اللي سوق قرينا يو ما جرتوا هل كعجست كو إنجيسن أما هل كات كتمت بدي بقول نقول برنامج كنا قد برين أو خيبت كوبات إنت هاي يوم ما تقول سوف ميري دونا لبعض خيبة قدام بان إن شاء الله وحنا كاهل دونا دوان دو إذا لا لعدي دونا سيني برنامج كان خيب كان نقول. أو أما حق هيسا أما طلا هيسا أما أرن هيسنا won kusodi win dona insha llah